والحي كمامل كجل مدقو إدايا موقف كجل مدقو يككتيق انتا فرقلين تا إتوبية كسوب دي الصوماليا سعودية فيري والحي كجل مدقا أحمد عبدي كاري قرقور أوه اليو والحي هيجينكا علي داهر عيد قدوم ياغا قولا وكيلة محمد نور قعل يفري كل فديق سقالات قولا وكيلة دولت قولات كجل مدق ولهايك ياخد بدوس كجيدي مدلا يقول هرتيو كي ادعي موقف كلمدك او كي ادنغ كهد قدوو كي ايتوبيا كسامعتي مدبنا عدد جمهورد فدرالك سوماليا اسي دي قلمدك انقرب سورنتو دولد دحي كهرتاقو كفرقليو كونكو كويو بنانكا عرباها دلك قدهان حالان ديسا لأننا نسعى عطان مدنة قدومة مدنة يال قل مدوك وحي كم التهاي مدشة وتشيك قرنك NCC الشيس كي لقاري ودولد قل مدوك نسعى عطان وعن كفر حسنة هاي برلمان كا دولد قل مدوك نوها برلمان كي وقور ريي ee ansixiyay heshiiska siyaasadeed ee madaxda wadashii qaranka ay gaartay waarajeenaya heshiiskaas intii qodobadii u baahan wax ka bedel ee hay'adaha dastuuriga dawladda federaalka hor yaalan ayaga ka gudan yahay waajibaadkooda heshiisyadii kale ee siyaasadeed la gaareeyna galmudug ku shaqeynaysa way ku socdaysa wayna hirgelinaysa insha Allahu ta'ala iyadoo iskaashanaysa mowqifka ay galbu ka qabto tacadiyada dibadda dalka dibadiisa ka imaanaya horena waa wacdeenay markana waa wacdeenayna galbu mowqifkeedu waa cad yahay waxay garab ugu tahay dawladda federaalka Soomaaliya iyo gudaha Soomaaliya uga mid tahay inay isu garab taagto inaysan la aqbalaynin hal taako ama hal tallaabo oo sharci darro ah oo dalkeena dibadiisa ka timaada. Runtii meelaha qaarkood waxyaabaha Soomaalidu aad iyo aad ugu midowdo ama mideeya bay ka mid tahay. Mararka qaar Soomaalida kala qaybsanaan iyo wax yar yar oo lagu mashquulo lama waayo balse markay timaado qadiyadaha hadda taagan oo kale midnimo wadajir ayaa looga gudbi karaa mana malaynayo inuu jiro qof Soomaaliyeed ama qof Soomaali ah oo gorgortan ay uga jirto madax bannaanida iyo midnimada dalka taasna reer galmudug oo horeeyaan mar hore jireen عبد الرحمن سعودي وارتر الرادي بلدك مقدشة قدوم ياغا هايادا ماريو كامسيبو ينكا قران قصو ماريا دي صد موغي كاشر لنك هادلا يا قرشوك جواوك باهيو بني آدن مي سند كان لامودو كون لواتيا فرطا قوك جوابي عبدالرساق محمد السيفيري قدوم ياغا هايادا مارينتا مسيبو ينكا قران كا محمود معلن عبدالله يجيغ فريح شرلنكو كهدلاي قرشيغ كجبابوك باهيو بين عدن تنمي سنة كون لامدو كون لباتي افرت شركون والي باها كخيب غلاي كحيغان كيرغ غار كحوكيا غود اقرام بدا ميدو بي انا حيريريا غرغار كا بين عدن تنمي سوماليا جورج كونوي ساسوكال والي باها غوبرو كوهاي وزارة ده غرغار كا دولت قبل ديد هي ادو كشاقيو سمافال كا داخ بحيال كا ايو مدح كسوتي هي ادا قرام بدا ميدو بي كشاقيو سمافال كا iyadoo hay'ado dawliga iyo han dawligan hayna ay qaybto ku ah arimo samafalka iyo dal badan beesir dhan 1.2 bilyan sanan caawi dadereen 5.2 milyan oo Soomaaliye sanadka 2024 gudoomiyaha Sodmo oo khudbad ku jeedi shirka iyo sheegay in sanadkii bahi dadka Soomaaliyeed iyo in iska darsameen fatahada ku dhalday roobkii El Nino haana soo sawi baraka fara badan walhayka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kulan gaar ah la qaaday hay'adda IMF walhayka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qayb galay shirka Afrika iyo Talyaaniga
ee baladka Rome ee dalka Talyaaniga kulan gaar ah oo uu soo weeladay madaxda hay'adda IMF Christian Georgiev yebugaadiyey dadaalada horumarada dhaqaale ee dawladda Soomaaliya ka tilaabsatay wayba si gaar ah xustay isbeddelada dawladda ee qaadi haana soo dhaqaalaha dalka sare lanka qaado waana la ka dhimaa sawalnimada isla markaasi tan la xoojiyo hay'adda dawladda faahfaahin dheeraad ah ayaa ku baahay dagaalka diabolitika bay dhaba aw istimooyo fiiriye faahfaahin dheeraad ah ayaa ku baahay dagaalan dhahay ciidamada koonfur galbeed gaar ahaan guutada lanka soo magaarsi biyo humnata baasan ko hadal shabaab ku dhii harada ciidamadaasi oo kala hayn dhanaaga tukuday baladka baydhabo harantu ku meel gaarka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya dagaalku uu ka taa isag dhahdhay iyo uu isla sheegay inay keedan hoogan saacado badan uu soo qaaday waana uu si jeesadi qasaaran iska jirta muusha iyo dhaawa wararku neelayna sheegahayaan in ala shabaab iyo harada ka dhawaaday meelaneeyo ka diran askar ka tirsan ciidamada koonfur galbeed Soomaaliya wulina nolol igeeri wal ka waasiin saddex askari oo kamid tahay ciidankii koonfur galbeed ee ka sugnay harada lama amniga koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo sheegeen in shabaabka weerar harada ciidamada koonfur galbeed gaar ahaan guutada magaarsi iyo kala hayn dhanaaga tukuday baladka baydhabo iyo jabhoogan ka jeesdeen waana dagaalena badan iyo ku ka dilen umnooga shabaabka ee weerarka ka qaaday haradan ciidamada iyo deganaayeen dadka kanool baladka baydhabo arantu ku meel deer ka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo sheegeen in iyo dheegayeen hubeedan u loo soo noyaajay shishal gadiisan iska adeegsaday dagaalkan dhahay shabaabkii oo ciidanka koonfur galbeed ee Soomaaliya dagaalkii ay ku reed markii shabaab iyo weerar geedmay oo halka qaadeen fariisimada ciidamada iyo kala hayeen dhanaaga tukuday baladka baydhabo taasoo sheentay inuu sidii dagaal ciidan hoogan waqti badan uu soo qaaday warkooban waa ku baahay dawladda federaalka Soomaaliya lagu ku dhawaay yala ka sheegay in dagaalka ku dhay baydhabo qasaaro hoog leh lanka jeesay umnooga shabaabka ay weerarka qaaday fariisimada ciidamada koonfur galbeed iyo kala hayeen baladka baydhabo oo istimo wartaal karlaadi Muqdisho dowlad goboleedka Hirshabeelo ciidamada dhigti maleeshiyada dagaalamaya xadkii wadaagan hiiraan ee shabeelada dhexe Saudiya marka la fiiriyo wafdiga kooban wasiiraha labaan iyo masuuliyiin qotirsan dowlad goboleedka Hirshabeelo iyo waliba deerana baladka Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan meelaysay iyo unseedan roojiyowka dagaal beeleedka oo ku teeginaaye xadki iyo wadaagan gobolada shabeelada dhexe ee Hiiraan wafdigu iyo waliba uu soo gaamiyay wasiirka wasaaradda umuro gudo dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure mas'uuliyiintu iyo waliba banaanka beeleedka Jalalaqsi ayaa ka dhabayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Axmed Safaro ee bulshada qaybo shashal gadiisan wafdigu uu soo gaamiyay wasiirka wasaaradda umuro gudo dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure iyo waliba ku warbiyay safarsho ayo ku deeran Jalalaqsi jeedka maasha maanta uu nimid wuxuu ahay deewa ogtiin halka waxa ka dhacay dhacdadii isku dhici reeraha deegaanka oo dhulka deegaanka dhul beereedka jeedkan si guud wuxuu ahaa inaan mataqana aan deegaanadii tagno aan kuun baaq maxabad joojin iyo nabad waxaan xalis heenay helbaraf waxaan la kulan dhaqanka sidoo kale maanta waxaan la kulan dhaqanka degmada Jalalaqsi iyo maamulka anaga kaashanayna cid kasta oo mataqana talada ka goodo waxayna naga balan qaadeen xabad joojin waana aqbaleen ujeedadana waxay ahayd mataqana in dagaalka la joojiyo dagaalkii waa saasu ku istaagay insha Allah waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in si guul ku dhamaatay waxaan rajaynayaa in mataqana wixii dhacay ay soo noqonin sidoo kale waxaan rajaynayaa in nabad waarta laga sameeyo halkaas dhinaca kale wal gorodka iyo walmaawdiinka degmada yey nisho iyo balan qaadeen in iyo fuliyi doonaan etsiga dawladda dawladda dhexe iyo dawladda Hirshabeelle ayaa noo yimid waxay noo keeneen xabad joojin iyo masalaxo anaguna waa ka aqbalnay waana garab taaganahay meeshaana wax yaroo shaqaaqa ayaa ka dhacday wax weyn oo maanta lagu dagaalamana ma ahayn ol weynana ma jiro arrin yaraa ka dhacday arrintii yareed naf iyo sheydaan ay ka ahaadeen haddana waxaa loo yimid in la hagaajiyo iyadoo amarka la qaadanayo Nabiyulaahi Maxamedna uu yiri qabyaalada ka taga fa'innahum mumtina waa quruunay ka taga uu yiri ayaan qaadanayna oo hirgelinayna insha Allahu tabaaraka wa ta'ala shaqaaqadii ka dhacday labadan beelood oo xawaalay Abgaal waxay noo soo bandhigeen inaan muxuu ahaayo ta shaqaaqadaas la dajiyo nabad la helo la isdhex maro marka ugu horeysana xabad joojin la sameeyo waxaan ka aqbalnay xabadda in la joojiyo saacadda laga bilaabo ciidamada la soo kala qaado
annaga xageena ciidankii meesha jiray waa ballan qaadnay hadaan amar siinayna waan soo baxaya waa ku kalsoonahay wixii ka dambeeyo oo hadalna diyaar aan u nahay waxaan ku baaqaynaa nabad guud oo dadka islaamka aanu ku baaqayno diyaar waxaan u nahay nabad Cabdiraxmaan Saciidi wartii arlaade bladka Muqdisho maamulka Jubaland oo awaamir adag ha ku saaray buundooyinka saa dayactirka ka sameeyay wasiirka amniga Jubaland saraaye gaas Yuusuf Xuseen Ismaan Dhuumaal iyo Jaliyaga qaybta 43 ciidanka xoogga dalka ayaa weheliyeen saraakiil kale iyo kormeerka seedii buundada farmaawo ee gobolka Jubada Hoose taas oo yahay haddii darerta dayactir xoogan kureen markii ay ku burburtay fatahaadiga ka dhiga Soomaaliya wasiirka amniga Jubaland warbaahinta kula dowahi buundada farmaawo ee gobolka Jubada Hoose iyo laama amaanka far ilaaliyo ka buundada muhiimka ah bulshada ka dhaqan Jubaland inagu waxaan marnay face koobaad oo dhismaha buundooyinka waxaan maantay tagnay face labaad waxaan noo dhimo face saddexaad oo ah buundada ay khawaarijtu burburiyeen oo maxaan ku raahdaa ay gooyeen oo kuwaas oo mar walba la dirirahayo nolosha dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka insha Allahu ayadana waan dhisi doonaa face saddexaad weeyo yoolkeennana waxa weeyo ayadoos u xilsaaran yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in aan ku noqono fariisinkii muxuu ahaa Barson Guuni qodobka intaa weeyo qodobka labaad waxaan si gaar ah isu guudba ugu mahadcelinayaa madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland golaha wasiirada oo ka qayb qaatay iskana xilsaaray barnaamijkan maantay in ay gaadiidkuna maraan dadka Soomaaliyeedna ay soo maraan beerihii lagu abuurto lagu tabcado yaanyadii magaalada lagu keeno muxuu cambihii lagu keeno maxaan ku jiraa baabayga lagu keeno qudaartii magaaladu ay gasho maxaa yeelay hadday arintaas aysan dhici lahayn ma mari karin baabuur dadkuna meel xataa ay soo maraan lug ay ku soo maraan xataa lama haweysanayno waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa oo kale ciidamada qalabka sida kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka intaba oo haddii aysan jirin arrintaas ayna suuro gasheen waxaa la isku waday dhismaha iyo xabadda labadaba marka arrintaas waan sii wadi doonaa insha Allahu waana lagu guuleysanayaa shacabiga Soomaaliyeedna inta aan nool nahay wixii waxtarkiisa ah waan ka shaqaynaynaa Amisha Ibrahim wartel karlaadi muqdisho guulajoodana sharaf tale waliba noola darartana warkii haamignimo wartel karlaadi akhbaraadka binaankan oo deerahayn way baa kumidaha kuriido qoygo tijaabadi gantaala nooca lanka soo crisis misal kuriido qoygo ya qaadid tijaabadi saddexaad ee gantaalada nooca lanka soo crisis gantaalada yadoo hubkaasay tii kridi badan tijaabadan oo ee ti saddexaad muddo isbuuc gudashay ee wartelada dawladda ee shway bay sheegana in yahay hoggaamiye Kim Jong Un uu sheegay in la ku guuleysiiyay xasaroobka gantaalada istaraatiijiga ee badda hoosta ee lanka soo bulhawasal 3-7 dhamaadkii isbuucii maraydi dhanka kale Japan kuurida konfereed iyo Mareykanka iyo Baleeriya dowladuska military ee iska dhaafan kaasay to Kim Jong Un uu ka tilmaamay diyaar garowga duulanka iyo waliba ha ku wajahanin guulajoodan sharaf tala wayba meela kaaf marnay gutaan warkii hameenime warteel karlaadi warkaan oo meeshii siinay dar siyaasi ah wasi ah saare oo qatratan tinis ku yana sidaasi maana Allah